السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كرم وناكسن أصحابي ميل كستوى جوكتان كشور دواد برنامج كيني قلب نمو وقلب نمو سنين تاريخ دون أي تاي لحيا لباتن كبش أغسطو سنة كلباكون أفريا لباتن برنامج كقلب نمو وحن دي كوه هي معلومات كسابسن وراركي قوة وينا إن عيشة عديه لصور رافي وان هبا إنا داوتين برنامج كي صبح نمو ويساقنا أدكيشين معلومات آد وحي سبادن انتا عن داونا وحي كيلي كران فيسبوك كنا يوتيوب كنا لبضبا هذا برنامج قلب نبو قضبا مهمة يعني دي كوها يا إيران يا قدر أو شر حساسية يا شيء ما مركلي أيا فرين كتمد معلن كوين قدر لسو مرسي سيدا يوحو جيران ما هي كوضا عدلين برنامج كان دي كوها يا تفاصيل كسابسا كلان كاسو كان عي مقالة الدوحة دلك قدر القسام او مركل شاكتي دابن لايابلي او ايو لكتي عيدن كا اسرائيل اني ماان تاكل لايسي اسكر كالي مقالة دا قزة ايو دابن كا كدعي حال كوا سيدي قزة قودهان وران دي كاقاهيا بعسو كالي برامش كان دي كوكسو قد بين دونا حوتيين تا او شاكي ماان تا عيدن كودا بادا ايو كوا ميدو غا يورب اني اسكو هلين بادا عس محا كدعي هالكاس تفاصيل باري دي كاقاهيا ايو ورار كالي وحي سوكر روان اسلا سعون دورنا انتا ان برنامج كوچرنو اصحابي سفار رميد وحي كا عاون ايسا انا ترير كاغا ايو صاحي بدا كونول دلال دورا اد غار سيسيد وحي اد اوغو تلقشي الا ايمي كا ودامدا اي حوالد كوغو ديري كرتو حاكمدا كينيا سوماليا يوغاندا جبوتي اتوبيا سودان سود سودان تنزانيا ايو تركي قيمهانا اد ايو اوچبان يهي مركالو ايغو شركدها كلا اي كشاقي حوالد حوالدن و أونلاين إنترنت بلاس وأذيك أي معاميشو كهي لكران إنترنت فايبر أه وحواري سوياهي 12 ميجا بايتس بير سكن أين لسو عدن رسيفر أي كجران إنك بدن أفر كون أو كنال يبقو لال دقيقة ده أو أه كو هذا البلاجة تمام بلشدة وحالة لسو عدسيني يقارهان مقالة لندن إن حرونتا دنا عافمات كفرنشي أن أوفرسيز كلينيك ay ku taalo meel aan ka fogeyn isteeshka trenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London halkaa waxaa jooga dhaqaatiir kala duwan oo ka daweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka kuwa caruurta kuwa hawanka iyo cudurrada guud dhaqaatiirta halkaa ka howlgashay howladanadu waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan bangiga caalamiga ah ee IBS bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah waxa uu kugu bishaareynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid heladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Real Money Transfer ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Real Money Transfer wixii faahfaahina boqolanta kugu dhaway IBS Bangi waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh waxaa laga furay wadada 30ka X Hotel ki Aamir macad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy waxaa jooga macallimiin aqoontoodu sareeyso dibadana lagaaga keenay cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga international GCSE-ga shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay sidoo kale uu jaamacado dunida uga heli karo wax loogu talagalay macadkan caruurta dibadaha ka soo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iideystaan sidoo kale fursadan waxa ayna ka faa'iideysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sareeyso hadaba isqoristu way socotaa hore u gaar macadkan cusub ee Beacon International Academy khiyaaray meel kasto aad joogtaan ku soo dhawaada barnaamijkeena galabnimo aan idin kugu soo gudbin doono macluumaadka wararkii ugu waaweynaa ee dhacay saacadihii la soo dhaafay qodob muhiim ah ayaa noo soo socda laakiin marka ugu horeysa waxaan ku bilaabaynaa sheekada ku saabsan magaalada Gaza dhibaatada haysata caruurta reer Gaza haddaba waxaa la sheegayaa cudurka dabaysha inuu dhibaato xoog leh ku hayo magaalada wuxuu sidoo kale saameyn weyn ku leeyahay caruurta hay-adaha gargaarka qaramada midoobay kulli waxay ku baaqeen in gargaarka qaybta cudurka dabaysha la ogolaado in la geeyo Gaza markii hore Israa'iiliyiintu waxay sheegeen inay aqbaleen laakiin hadda hay-adihii UN-ka waxay soo saarayaan war ay leeyihiin gargaarkii way diiday Israa'iil in daawooyinkii la geliyo halkaas falangayaashu waxay ku macneeyeen Israa'iil inay la dagaalamayso jiilka yaryar ee soo koraya Falastiin in la cirib tiro qaarna cudurka dabaysha lagu baabi'inayaa
قارنا مارتي مدافعه يا بمك يا صدقوي على دقيني يا دبات تداش عروتي هلكا كايستال لي هاي هذا بوركي ودن بيشي كنا لقى قري وحلي هاي Human Rights Watch هاي أدل لي هاي حقوق ذا آدمه أيا وحي شيغيسا إن عذرك دبايشا وكسي في ذا يوم قال ذا قزة سببو لحريرة إسرائيل أو عرقل ريسي قرقاركي هالكاسي لقي لها أرورك Human Rights Watch أما أرورك حقوق ذا آدمها وضوضة أيا وحو شيغي إن إسرائيل أي عرقل دينيسو قرقاركي لوغو تلقلي إن لوغو هرتغو عذرك دبايشا وكسي فافيا قزة إن عرورت لقى دويو هذا waxaa lagu baaqayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan talaalka loo geeyo kumanaan caruur ah oo gasa ku sugan oo u baahan in laga talaalo cudurkaas hadaba weerarada Israa'iil ay ku qaaday muddooyinkan goobaha muhiimka ah ee caafimaadka ee magaalada Gaza ayaa waxay sababayaan in cudurkan uu si faafo oo marka caruurta uu si weyn ugu faafo waa cudurka dabaysha waatay marka in gargaar la galiyana way diiday meelahi caafimaadka ay wixii hay'aduhu ay maamulanayeen way duqays macnaheedu marka maxaa waay cudurkii inuu sii faafay rabtaa in caruurta uu ku sii dhacay rabtaa dhibaato laakiin halkaas marka laga eego waa dhibaato weyn dhanka kale marka laga eego cudurkan waxa leeyahay kiimikada iyo waxyaabo suna oo Israa'iil ay halkaa ku sii deysay waay dadaa qaba oo falanqeeyaa qarno waxay leeyihiin wixii ay sii deysay caruurta kaliya maan askartooda laftirkooda oo dad waaweyn ah ayaa lagu isku duubmayaan habeen kasta mid walba iyaga laga talaalayaa lagu leeyahay marka sheekadaas ka socota Gaza wararkaas ayaa soo kordhay wali waxaynu ku jirnaa wararkii ugu dambeeyay ee Gaza naga soo gaaray maanta oo warbaahintu ay ka hadlayaan Kataibul Qasam waxay sheegtay in dabin kale ama shirqool kale ay u sameysay ciidanka Israa'iil maalmahan di wakaad leenay barnaamij kasta waa kaga soo kaga hadlaynay in Al-Qassam ay nagta ku haysay maalmahan Israa'iilna ay aaban tahay oo isan hadlaynba hadaba wararkii ugu dambeeyay ee shirqoolka ama dabinkii ugu dambeeyay loo dhigay ciidanka Israa'iil waxaa laga qoray sidan Kataibul Qassam garabka militariga ee muqaawmada Islaamiga Hamas waxay sheegtay inay dishay askar Israa'iiliyiina markii ay dabin u dhigtay meel ku dhow Khan Yunis waxaana la sheegay in halka ay dad fara badan iyagana ay ku duqeyeen oo ay ku shahiideen kuwa kalena ay ku dhaawacmeen Kataibul Qassam waxay sheegtay telegramkooda waxay ku faafiyeen warar ku saabsan in dagaalyahanadoodu ay fuliyeen weerar dabin ah oo la qorsheeyay kaasoo lagu bartilmaameedsaday ciidamada Israa'iil kuwaasoo ku sugnaa mid ka mid ah guryaha deegaankaas deegaanka la yiraahdo Al-Qaraara ee ku yaala dhinaca waqooyi bari ee Khan Yunis waxay sheegeen inay dhanka kale la dhaceen gantaalaha garabka laga gano iyo waliba kuwa loogu talagalay askarta in iyana marka halkaa lagu baabiyay ciidankii waxaana la sheegay inay noqdeen kuwa dhintay iyo kuwa dhaawacmay waa tahay dabakii marka dabinaa loo dhigay gurigii galeen gurigii markay galeenna afarta dhinac gantaala looga garaacay ayaa lagu gubay gurigii ayaa lagu baabiyay macnaha lagu gubay ayaa la leeyahay halkaas marka askar fara badan halkaa bay ku dhimatay waayahay qodobka isaguna halkaas ay kaga gudbaynaa waxaa noo soo socda sheekooyin ku saabsan xootiga oo sheegay inay isheeleen maanta ciidamada badda ee midowga Yurub ee ku sugan badda cas iyo iyaga inay isheeleen tafaasiil baan idin kaga hayaa iyo Iran iyo Qatar oo kulan xasaasi ah qaatay ma fariin ka timid macallinka weyn inaysa Iran argoosigii sameeymiya laga wada hadlay iyana tafaasiisha wixii laga qoray ayaan idin hayaa laakiin waxaanu ku yara nasareynaa qadar xayisiisa waxaa dhammaan baa bulshada reer UK ay rag iyo dumar balala socodsiinaya inay jiraan fursado shaqo oo la xiriira daryeelka caafimaad ee keerka dad ayaa jiraya helaya fursado ay ku shaqeeyaan saacad saacad dad ayaa habeenkii oo dhan shaqeyn karaya oo markaasi baahida la rabo dabooli karaya
لكن أرنت الياب كله ونعكسين واحد تاعي إن حرنتان سانا كيرريس يقف كشقيين يا هي أدق دحين سأنا يشرين تاسو معنيه دي يقف كل عقد يسيو بحده إنه قادنا يو لحرير ففاين ديراد سيادو هشيد www.sanakerris.com وحان اي قصصوص جروب وحان اذن ديارينا يقوب دالحيس او اد وين قروح بلن وادالك فينلان جيف قراع ايا ولي بجمعسي صونا هولي سبورتس قوب لغو ارضايا دبال تدك عافي ماتك ويين بادا ان اهل الرياد انو تخاتير هر سراعة او ولي بتخصصات كالدوان له ايا شقال سودا وين هر سراعة وحا انتا سكوسي دير غاري بلاشة او كاسو غادة اي ريبوتكا بوقو وابسيت كينا او نغلسو حرير كلا هنا اكسنا اصحاب ايميل كستو اتشوفتان كسو دو هذا برنامج كيني قلب نمو ما انتا واي سنين واي قلب نمو هدوا برنامج كا قيباه وقدم بايا ايان مرينا وحان مركن قلينا حوتيين تو واحد شايين انا اسهلين دومهو دا ير يركاه iyo ciidanka badda jooga ee midowga Yurub maraakiiba ka joogta halkaas qaar waxa la Faransiis qaar Jarmal qaar Talyaani qaar wadamada midowga Yurub ay ka socdaan waxay ku jiraan xirta odaga meesha u joogta macallinka weyn ee xirtiis marka maanta waxay yiraahdeen xootigu marka waa niman imtixaan ah warbaahintoodu waxay qoreysaa waxay leeyihiin markab badda maray oo Yurubiyan ku goorbaleeyeen oo dhanka iyo Israa'iil ka yimid ayay rabeen inay ilaaliyaan niman ka mid ah Yurub markabka ma soo maray kara soo maray dheen anaga joogno meeshan markabki meesha soo aaday markuu meesha maray ayaa xootigu waxay u soo direen aabti doomihii isqarxinayay iyo wixii la soo direen nimankii doonta koowaad nagtaal isku hay nimankii waa wareereen nimankii midowga Yurubiyanka waxay ku leeyihiin waa wareereen iyaga dhan meel laga jiray aqoobayeen markabkii meesha mar la yiri gadaal u noqo ka carar meesha dheen wuxuu arkay marka maraakiib waaweyn oo sii jeesata ordaysa iyo doomo yaryar oo xuuti u leeyahay oo kuwii isqarxinaya oo raacdaysanaya markabkii asaga ayaaba la leeyahay marka sheekooyin cajiib ah ayaa laga qoray aan idinla wadaago marka warbixintan sida ay wax u dhaceen haddaba telefishinka Al Jazeera wuxuu soo xiganayaa warbixin dhinaca xuutiyiinta ka soo baxday oo warbaahintooda laga sii daayay maraakiibta Yurub ayaa isku dayay inay ka hortagaan weerar lagu soo qaaday markab marayay badda haddaba ciidanka badda ee taageera Ansaarullah xuutiyiinta waddanka Yemen ama ciidamada badda ee xuutiyiinta ayaa waxay sheegeen in maraakiibta Yurubiyanka ee jooga badda cas ay isku dayeen inay ka hortagaan weerar markab ay ku qaadayeen xuutiyiinta markabkaas oo liraado Sunion ka hor intaan cararin markabkii iyaguba waa carareen marka waxaa la sheegayaa in markii hore ay ka hortageen mid ka mid ah doomihii weerarka ahaa laakiin doontii labaad ayaa waxay noqotay mid ayrsatay kuligood markabkii meesha soo maray la yiri waa waardiyeenayna ay dhaheen kulaha xuutiyiinta waa warka waxa laga soo xiganaa ayaa kulaha nimankan doomaha loo diray maraakiib waaweyn waa marka firqadada la yiraahdo maraakiibtan waaweyn oo diyaaradaha xambaarana maaha kuwa doomaha yaryarna maaha kuwa xoogaa dhexdhexaada waaye marka kuwii gantaala iyo waxba ku rakiban dagaalkii marka annaga ku difaacayna se u lahaayeen doontii ugu horreysay gantaalka ayay ku dhufteen doontii aa qaraxday kuwa kala marka lagu sii daayay doontii labaad markay arkeen iyagiyaa sii jeestay maraakiibtii Yurubiyanka markabkii weynaan waxa dheenaadeen oo ma ku waardiyeen karne meesha ka carar waa la kala cararay kuleeyeen sheekada marka waxaa sheegaya xuutiga marka warbaahintoodii Al Jazeera ka soo xigaray waxay leeyihiin nimankii waxay waardiyeen male waa carareen leeyihiin meesha ka carare waxa waardiyeen inaa see u lahaayeen qodobkaas isaguna halkaas ay kaga gudbaynaa haddaba marka qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu ku faaqinaynaa Qatar iyo Iran ayaa wada hadal qaatay Qatar waxaa tagay wasiirka arrimaha dibadda ee Iran ee cusub iyo wafdi uu hoggaaminayo Iran de
dowladoodi aan la soo dhawaan waa ogtiin wasiirkii ku meel gaarka ahaa waa ka tagay meesha wasiir cusub la magacaabay iyo rag cusub qadara u yeertay meesha la tagay falanqeeyaashu waxay leeyihiin warbaahinta waxaa loo soo gudbiyey arrinta gazan ka hadlayna inay iiraan qayb ka noqoto ay taageerto heshiisyada la rabo in halkaa laga gaaro arrinta gobolka guud ahaanna waa la isla soo qaado inaanu xaaladda gobolku intaasii aadin falanqeeyaashu laakiin waxay leeyihiin waxaa naloo sheegay wax kalaa ku qarsoon iiraan macalinka weynaa masaj u mariyey qadar fariinaa loo mariyey maxaa la leeyahay fariinta waxay tahay leeyihiin horeyna si qarsoodiya loo sheegee in iiraan iyo awlaadeeda ay joojiyaan weerarka argoosiga ay ku qaadayaan israa'iil dilkii ismaaciil haniya qadarna ay markaa keento xal ah iiraan waxa ay rabto in loogu bedelo macnaha maxay ku bedelane iiraan haddii ay iska dayso maaragtay argoosiga maxaa loogu bedelaa cunaqabateymaha waaweyn ee macalinka weyn uu saaray in maaragtay laga khafiifinayo in maaragtay hubkooda nukliyeerka iyo waxa ay sameynayaan lagala xaali doono oo sida ay wax noqon doonaan waxyaabo badanaa loo soo bandhigay cardi badan ayaa loo soo bandhigay sida wararka hoose ay leeyihiin laakiin waxaa leeyahay iiraaniyiintu haddii ay aqbalaan dhanka maraykanka codsiga ka yimid kalsooni dad badan ay weynayaan oo xataa muqaawamadii ay ku jirto awlaadeedii ay kala dhimanayaan sababtoo ah ninkan xamaasa ee lagu dilay waddankeeda awlaaddu ku jiray iyagaa casuumay iyagaa keenay waxay hadda wacad ku mareen inay u aargudi doonaan muqaawamada oo kale oo dhan iyo xamaas iyo kulli waxay sugayaan aarguddaas marka maanta haddii la keeno farsamo kale iyo qaab kale wax lagu baxsado taas marka waxay keenaysaa sumcad xumo iiraan ayay ku keeni doontaa weliba iyagoo mas-uulka ugu sarreeya wadaadka ayatullaahi iyo kan ugu hooseeya iyo taliyaasha ciidamadu kulligood ay sheegeen inay aargoosan doonaan marka sheekadu halkaa way isaga milqan tahay laakiin wixii marka laga qoray haddaan idinla wadaago waxaa leeyahay aljaziira waxay leedahay wasaaradda arrimaha dibadda ee qatar ayaa waxay sheegtay dooxa inay markaa wada hadal uu ku dhex maray qatariyiinta iyo iiraaniyiinta arrinta gaza ayaana laga wada hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee qatar waray soo saartay waxaa lagu sheegay ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka arrimaha dibadda ee qatar ninka la yidhaahdo sheekh moxamed bin cabdiraxmaan atani ayaa wuxuu wada hadalo la qaatay dhiggiisa wasiirka arrimaha dibadda iiraan ee cusub ninka lagu magacaabo cabaas caraaqji ayagoo ka wada hadlay xaaladda marinka gaza iyo xiisadaha gobolka inaysan ka sii darin oo dadaalada dhexdhexaadinta laga shaqeeyo wasaaradda arrimaha dibadda ee qatar waxay sheegtay in tahraan ay markaa iyadu sheegtay ahmiyadda ay u leedahay in la dhammeeyo dagaalka ka socda marinka gaza iyo in laga fogaado khataraha xaysadaha gobolka inay ka sii daraan taas waa macluumaadka guud hore waxaan idinkugu sheegay waxa la soo saaro iyo kulamada hoose oo kala duwanyihin marka raggan wax falanqaynaya waxay leeyihiin gaza in laga hadlo wax weyn ma aha wax cusubna ma aha xiisadda gobolka yaan laga sii darina dad waaweyn intaa isugu yimaadaan oo intaasoo saacadooda meel ugu jiraan maaha laakiin warka dhabta ah ee la helaya wuxuu yahay in qatar maraykanka uu soo marsiiyey fariimo ah in maraykan daalay nafta ka dhacday suu wixii u sugaayey iiraana soo socto soo soctona qarash badan ku baxay maraakiibta sidaa ku socdo diyaaradihii wixii oo dhan doorasha kusoo socoto marka waxay taagan yihiin war waxaa rabtaa nooga bedeshee wadna qabadkaa naga joojiyey saacaddan dagaal iyo fowdo iyo ma geli karno doorashaa lagu soo socoto novembar kan warnimo kan ha la xaliyo marka ilaa hadda waxay leeyihiin iiraan inay aqbashay in kale lama oga laakiin wasiirka arrimaha dibadda laftirkiisu intaanu kulanka gelin ayuu saxaafadda la hadlo wuxuu yidhi aargoosigeenu waa sidiisi
wax iska bedelay male cid aan kala tashanaynaa male wixii kale waa laga wada hadli karaa laakiin inaan u aargudno mujaahidkii Ismaaciil Haniyeele waan loo saaray hadaba waa arki doonaa siyaasadka isdaba socda iyo dagaalkan iyo waxan iyo wixii soo kordhay waa idin la wadaagi doonaa ku xirnaada barnaamijyadeeda xaqiiqda ku salaysan inagoo halkan mar walba idin kugu soo gudbinayna macluumaadka iyo wararka wixii soo kordhay ee adduunyadan oo markaa masterkoodii ama meeshii wararka laga keenaan idin la wadaagayno hadaba barnaamijka fadlan like garay oo share garay hadaad nagala socoto YouTube iyo Facebook hadaad nagu cusub tahay subscribe saaro YouTube-ka Facebook-gana follow garayso si aad noola socoto barnaamijyadeenna aad u hesho inta aan mar kale kulmayno saaxiibay nabadgelyo.